dowlada federaalka soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan al-shabaab uuna hogaaminayay xubnaha isku soo dhiibay dowlada federaalka soomaaliya sarkaalkani oo lagu magacaabo maxamed علي حسن أو الله يقان مع الحذافي يسد حبنا ذا كلا وهو جامين يجي كوا سوا ترسنا على الشباب يجي سوري بيا قرال كقص بحي وزارة ورفع فين تعيا الله وش جايين مع الحذافي يحبناها وهرك عيا أي كم إذا هاينا اللي بوج بيه دقال كي كدا عش بالله ده حي سدوا كلا وزارة ورفع فين تعيا وحي شكتين قعنت الله قد جيا سدات كترسنا على الشباب كوا سوا إسكود يجي هنا إسكو قريانا دول كهود كا كأه آه كديب كا دقال الذي حوجنا ay la kulmeen ciidamada dowlada iyo shacabka oo hubka qaato oo iskaashanaya kuwaasi oo ka dhacay deegaanada hirshabeelle sidoo kaleeto ugu dambeyn war-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey in dowlada soomaaliya ay al-shabaab kula jirto dagaal toosa oo dalka looga saarayo iyo mida dhinaca dhaqaalaha ah iyada oonay ka go'an tahay ciribtirka al-shabaaba iyo sidoo kale in ay ku noolaadaan shacabka soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo dhanka kale cabdi xasan ibraahim oo ka tirsanaa maleeshiyaadka al-shabaab a ayaa isagana dhankiisa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee kusugan deegaanka ee hoos yimaada magaalada baledweyne muddo lix sana aha ayaa lagu sheegay in uu ka tirsanaa al-shabaab isagoona u qaabilsanaa kaxaynta gawaarida taliyaha guutada shanaad qaybta toddobiyo labaatanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaashaan la dhexe maxamed ibraahim baakay ayaa waxa uu fariin u diray maleeshiyaadka al-shabaab isagoona sheegay in cid walba oo isasoo dhiibta ay soo dhoweynayaan balse haddii aysan isasoo dhiibin ay la kulmi doonaan dagaal iyo sidoo kaletadillamaamulka hirshabeela muddoyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socdaya howlgallo kaasi oo isugu jiro dagaalo iyo howlgallo toosa oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka iyadoona inta badan howlgaladaasi lagu laayee al-shabaab fara badana qaarkoodna ay isu soo dhiibeen sidoo kale deegaano dhowrana lagula wareegay maryan cali nuur maarisa c b a t v muqdisho